munaasabad lagu maamuusayay sanad gooridi 2017 ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Dhoobley ayaa maanta munaasabada ku soo bandhigay gaardis iyo gaarda kiciya, waxaana halkaas khudbada ka soo jeediyay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhoobley, iyadoo carabka ay ku dhufteen ahamiyadda ay leedahay maalinta Soomaaliya. Jubaland, Jubaland. Waa sanad guuradii 2017 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii la aasaasay. Walaalay 12 Abril waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Ee maalin weyn u tahay. Waa maalin farxad weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo aad iyo aad ugu farxad weyn. Waa maalin aad u soo dhaweynayn. Waxaan idin sheegayaa maanta waa maalin weyn oo Soomaaliyo dhan laga xusayo. Waana maalin la aasaasay ciidamada qaranka Soomaaliyeed 2017 guuradii xoogga dalka Soomaaliyeed doodisha Abraala maalinkii ma taqaanaa Abriil 12kii Abriil sanad guuradeedii weey. Waa maalin aad ay ciidamada xoogga dalka meel kasta ay ku sugan yihiin ay xusayaan oo dabaaldegyada ay samaynayaan. Maanta waxay ahayd fasaxa iyo ma taqaanaa dabaaldegga aan dhigaynay. Maalinkaas bay xusuudeeda iyo mudan tahay. Waa maalin qaranka Soomaaliyeed ururkii Cali Boobaaye ee lagu aasaasay 2017 guuradii ay ka soo wareegtay weeyaan 1906kii. Maalinkaasi waa maalin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed agteeda qiimo weyn kale weey. Waa maalin dalka Soomaaliyeed oo dhan qiimo weyn ka mudan weey. Innaga haddii aynu nahay ciidanka milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad guul wada ballaan ee ka hawlgasha maamul goboleedka Jubbaland una shaqaynaysa awaamiirtii iyo waajibaadkii ciidannimo ee horyaalay ee dalka iyo qaranka, waa maalin ay mudan tahay in aan muujinaa farxaddeeda ee xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku dhan yihiin halkan. Waxaan salaan kan iyo laaba u diraynaa annagu waa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya federaalka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, jeneraalka qaybta 43aad Ismaaciil Saxafjiid, golahooda wasiirada ee Jubbaland ee fulinta, golaha baarlamaanka, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, ummad kasta oo Soomaaliyeed oo xalaala u meel joogta, waxaan maanta ugu hambalyadaynaa oo ku salaamaynaa salaanta Islaamka ee laysku salaamo ayaan ku salaamaynaa. Kii duugoobay dariskii dabka la qaadan jiray dawa laga waayey, shacabkii dugagoobay ee lays duuqaynayay wuxuu duulbaduul ku arkaa dab inuu qolaba, masiibadu waxay durugtay ee duulan duulcaysaba, dalageenni beerna waxay olal ku dartaba, dukumda kumba noqonay iyo dhiish la daawadaye, waa kii dariiqyada la dhigay doorana hawiile, bala duuganoonala degtiya dubatay baruude, duulan dab soo qaatay oo dumiyay reerkiisa, wadumar ciyaaliya duqay midina dayn waayey, daalunkiiyo midkii dad ugu xigay kala daanayn waayey, ayaan hadal dabaqtana u diri inay daareemaane, war dadkani maxaa kugu diriyo adii dalkaagii, waxaad daba guclaysaana waa dabar gooyeniye, dulkii damir low hadduu hadal ku deeqayo abwaan hadal daweyn baa horaan dacad noo yidhiye, aniguna madaysani hayo waan ka daabageyne dantu wadaajir weeye haddaan loo degdaagin maanta, haddaan dowlad loo wada dhan yahay loo durbaan tumine, cadow baa damaaciyay dalkeeyow dad noqon doona, dad ninkii damiir hoosalan dowga ma qashine, bal inay dareemaan murtida duluucyadeediye. Axmed Sultan Shiine, Telefishinka Caalamiga Afrika Cable, magaalada Dhoobley, Jubbada Hoose.